السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا شيء سيستر ياسمين كسو دوانا برنامج كينا عافيماتك دير قلنتا ما انتو حكا هدلا يا موضوع عن موضوع عافيمات مروال بنو حاسكو دي يا موضوع وددك ايغا سو عطسلان انا نسمي اما مكان اني او اركو اني ددكو باعنيهين ما انتو حان روا انا نكا هدلا ديگي يريد ديگ لعانتا اما ديگي يريد سو مالي دتا او يقانين horta maxalli jir waxaan ka hadli doonaa insha Allah calaamada maxaa sabab u hokeeno calaamadaha lagu yaqaan maxay tahay dad badanaa waxa waa ogeyn wax kala u maleeyo tamar dari hadaa dareentid adiga dhan labalabeynay ku hayso dareentid adiga dhan madax inuu ku xanuunayo dareentid marka ka ciis ina wareereys santa marka cadeysanayso subax iyo kale tan aad soo xiisid aad dhacaysid marka xaaladaada waxa waa idii gariya ku hayso hadaa mowduucaas xiiseynaysid ila sii joog hadaa mowduucaan ay tahay mowduuc kale aad xiiseynaysid mowduucyadeeda kale ta fiirso oo kanaalka ku jiro waxaan isku dayayaa insha Allah sidaan hore idin kaga balan qaaday inaan isbuucii mar soo geliyo laakiin bini aadana ahay mashquulkaygana wuu badan yahay waqtigeena qaali waa waqtigeena sidaas oo kale uu leeyahay marka waxaan isku dayaynaa in aan mowduuceena gudaha u galno digyarida marka maxaa keena horta inaan ogaano calaamadahan waa kashee waa kaga soo hadla insha Allah maanta wax aan noo haya waxay tahay sababta keenta maxaa waaye maxaa calaamadaha maxay yihiin iyo insha Allah maxaa adi ka samayn kartaa intaas ay tahay muhiim noo ah hadii aan jecelnahay extra wax waa extra extra waa iska jecelnahay kow dhe cilmiga madiideena cilmiga aad aan jecelnahay waxaan noogu soo darayaa dhaqtarku waxyaabuhu ku weydiin doono oo muhiim waa inaan sax uga jawaabto adi aad aan anagu ugu xumnahay markii la dhowrtur maanta calaamadahana waxa waaye dhaqtarka important ee wataa qofka calaamadaha inuu sheego waxa badan aan noo keenayo xitaa cuntadeena kama warhayno wixii kan noo zaaidina vitaminada wixii kala haystaan ma ogin taasna idinka keligiina ma aniga naftirkayga ilaa hadda problem aan ku qabaa sababtoo ah waxa waaye xaniit wax nagula soo koriya maaha oo waxaan hadda anaga rabnaa inaan iska bedelno insha Allah anagoo dhan waa isla horumarayna anagoo dhan waxba ka fahmi doonaa dhiiglaanta waxa keenta inuu qofka dhiig baxayo shil baawur waxaan waxaan qadta dhig bax okay caadada ilma kaaso dilmay whatever dhig bax taas number 2 labaad waxa waaye soo saarida unugyada cas blood red blood clot oo soo saaritaan kooda yaraado sabab jirto awgeeda jirkaaga wax kale oo ka jiro darteeda kistaaniga qabsada waxaa laga soo saaraa unugyada gaduudka waxaa laga soo saaraa dhuuxa uu ka soo sameysmaa dhuuxaaga uu ka soo dhamays ka soo sameysaa subhanallah kadib waa lagu soo deynayaa dhiiga xidhaha subhanallah muhiim uu noo yahay waxaa kale oo sababi karo in because 120 exact ma ogi laakiin waa la cusbooneysiyaa kabaran unugyadaas waa la cusbooneysiyaa marka net britna lagu sameeyaa waa la burburiyaa kuwii horeeta eegaaba burburaayo marka waxaa dhacaysa marka qofkii arin jirta awgeeda waxaa imaanayso in uu inta loogu talagalay in ka badan in la burburinayo yani waxaa badanaa burburinta iyo soo saarinta isma laha soo maxaa imaanayso min sangaleena hadii ay soo saaritaankiisa yaraadane waqtiga la bedeli lahay marka dhiigyana ugu yaraanay laakiin sabab jirta aagweeda mar walba sabab aan jirto oo keento soo dhiiglaana ku hayso waxaan dhiiglaana ku hayso isbitaalka tagti waa warwareeroysa ko maxaa lagu sameynaa dhiiga laga qaadaya dhiigaaga marka uu noo soo sheegaya HB-ga inta laga rabo ako hooseysa okay HB inta laga rabo ama hoobe ayaa loo yaqaanaa wadanka aan joogno dadka ay fiirsan ay reeri Sweden hoobegaaga hadduu hooseeyo dhiig la'aana jirto marka unugyadaada loo jijibiyo oo u jajabaan ama waxyaabahaas oo kale waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay mararka qaarkood okay in aad tumor uu caloosha kaaga yaalo kaleeta tumorna waxaa loo fasiri karaa ama kii wuxuu noqon karaa burada ama wuxuu noqon karaa kii xumaay oo kansarka loo yaqaan oo noqon karaa labadaba marka caloosha inaad ku leedahay laga yaabaa waxaa laga yaabaa in aad qabtid cudurada oo qofka mar hadii lagu sheego waligiis uu qabaayo caloosha ah laga yaabaa inaad leedahay badanaa caloosha loo bataa ama in ay ka jirto calooshaada inaad nabar ku leedahay moogsoor
علاش هذين النمبر كله ده بدنا نعطيك كده عن جاسة هاي يعني وحنا فاهم النمبر كويالو موكسور كويالو أو حوكينا يا ليك بح حوكينا يا ليك بح مركو كينا مركا أو لكن ليك بح وين وقفك جرسينا يو هير ويعني ليك لام أي كده عدو بدنا نع مركا استالك ما ده علامة ده مركا لقى قاد ليك لقى قاد يا بلوتريك يا قال فيرنا يا برشر كليك يا قفك مركو ليك بح سن يعني وحلو يا قناة بولسيجيسة كرو عادة يا بكس ودنا وحسكو ديو يا كسير وهاي إنه كرك إنجرسي على سكو ديو وسكو ديو يا قف كمركو جودها وديك بحاي وحكلو لويا قانا وحهاس قدرو برشر كذي جيسا حهاس قدرو تاس مثل فهم لا بلاس على ما مركعش تقولش ديو كرو كعي أي بلوتريك يو حهاس عادة تاس وحكوش يا جيسا قف كاسيتينو إن ربلوتني وحلا دهاي وجرو مرك محاكينا يا مرك جيركا إن وصو صارن إنه جيدا عس عسك إنه وصو صارن محاكينا يا مرك تاسينا أوجانا وا وحلاقيا بينا كقول يا ده كقول يرتا وحلا ده يان يان كنا ايرون اللو يقنا وده مدا قار سو مالي ده نوحان ده هنا بيرتنا وقنا قانا مقع كلمة وقنا قانا مرك يان كمرك كقول يري هاي لما صو صارك كرو ونقطة عس عس إنه عس عس أوكي أدان قلت وقدا واقع يعني كرال النقطة مركا عدي أجرو عذرو أو سيدا إكفاكشن إيه هدو قرقا أجرو نسيدو كاليته وكيني كرتاين ليقا قلصو سارة نقيدا سيتي أي رادو سو ساري تان كودا مركا وحا أقود بو وحا كبلا بيسد ليقي ريدس كسو فيه كو تاس كبلا وحوين ما هعبد يرو جش عاش قشت الموسينا اللي قليه هرا جوابت لك عركا حدين لغا شكية مركا مركا سيتين ديقا لغا قادا يوالا الدرايا مركا حدنا اللي اوغادو إن أطلي ضحي أنيمي أكويس اللي قويري مركا تقاتير توحي رباني اوغادا سبب تكين تنحيطة أجعلنا سببتنا اوغانا مو سببتنا اوغانا وان رتا وحو المركا اللي اوغادو وحكينو وحو لغا قوان كرا يعني نوشا بقنا فلسوفي وكل سنة هنقضو وحبالا محاكيني هبنا كداه كسول لاو حلك مخو ياهي اوكي حدا مر والبساسو في كرتيت وحياو بدنا كو سورت جليسو سيده لو اوغانا دي لفها او دريميس مرقهاغ اني اي دبي سنيهين او كليته ان دريميس ان ادال دريميس ان امد حنون ادريميس ولو مركا كو او كعدو كل مدخ ان كو دفناي او كليته كو ور وريراي او لبل بهايستو او دريما انو سو خربا ور مخاي ده قلدني ور وا ور وريرا اني مدخ حنون اني دن تبر درع عمل كركيغا انو كرمت كو دخ سقدان دريما يا ورير سنتahay ما فهمتي وح كا قلدنيي اما سررت اسكا سارنت ادالنت وح ربتي دنا سميستت ما لقيا ضاينا نيمي قبتيت ودنها جو كرعم ودنها جو دريم يسون ببقنا هاي وكلاته إن وقف كسور حس إذا هروش شيء إن نيف تمر كان بيلها كريس كل تحسن على مدى الوية قانا واي يا سيدا لو بارا مركا سيدا لو بارا وحوا هرت على مدى هاسيتي أوكي على مدى هاسيتي ناس شيك تتوى مركا تختر هذه سيد على مدى هاي بليس أم بليس سوقه ماذا حقصو هاي تقترى اي بلم تقترى لي بدي يواجرنا اي والو بلم يواجرنتا وبعدين تقترى كي اور فدسا جانس نو بيردر صاحب هرتي سا فدسا تقترى وانا اكتا وحا كلا هبليس سيتا هاي وفي عنا هاي اوكي هذا في عنت المهمش قبل وسا اوكي وحنون سنه حنون كاغ انا تمام كرتت امبورتنت تو اوكي بيكوز علامو ولب اشي جيسد وحسينا يا جانس قف تقترى كي بكوس وحى مره يكون جيران علمي وح بقى أي شيء جيسا لنا عنا هذا ويا وح كلا أي شيء جي لنا عنا عندنا هذا وح بقى أي شيء جي لنا عنا هذا مركز دم بقى وريرني أنت هذا يا مسكح هذا قسم البحر كده بيع قبل بكنين ألف دولار السوق هذا بكوس وح أقع ناس هون قنيس أضع وح حاجة أوك أوكي خيمين بقعد وح وعلى مدها اللي جوا يا كركا عبارة تام اللي قصة مينا يا فورتام مركز اللي قصة مايو محل جوا يدينا جروين كهري قبتي عذر ذا قبت محيطة هاي عمتلا اللي جوا يدينا عمتلا هذا محا عمتا إمبورتنت وهاي حافك كل ذيس إنا أكتا محنك أبنا روحي كرسن لي بلخنا صوم على دنا فاميل كا يقف دي بعد ثلاث سوق قبي جرا اللي جوا يدينا يا أو فاميل أو تيم بكس وح قارو على قدرشة نامي دتك قارو يكون وحال جوا يدينا يا وكلا سحر هذا مكو أركتا لي way fi aan ta marag qaar isha dhac ku sii waxa waa dhigta meesha madaw haduu yahay madaw haduu yahay dhiga ku jiro okay remember madaw haduu yahay dhiga ku jiro ama
ayron hadaa qaatin uu madoobaan karaa. Daawada aad qaadanaysid mar walba daawada lagu siinaa waa lagu sheegaa daawadaas aad qaadanaysid waxay leedahay kalarkaasi xaarkaaga saxaradaada ay siinaysa. Okay, haduu madow yahay waa lagu weydiinayaa. Okay, haduu madow yahay dhiiga ku jiro, haduu guduud yahayna dhiigaaga fresh waa, meel dheer ma jiro. Waxa waaye meesha ugu dambeysa caloosha ee saxarada soo marta endotherm ugu dambeysa aa laga yaabaa inaa bawaasiir ama dhaawac jiro ay soo martay, inaa kala ogaato waa guduud markay taa meel dheer ma jirto. Laakiin wax waxaa jira dhir waxaa jirto marka la cuno miro la cuno oo bedeleysa jirto, taasna inaa ogaano waay. Okay, waxaa lagu weydiinaya haddaa naagta oo kaleeta meeqa jeer uu caadada kugu dhacdaa, caadadaadana meel ku qor. Okay, meeqa jeer ee bishii kugu dhacdaa, meeqa beri ay kuu joogtaa, intaasiti akh meel ku qorta maalinta kugu dhacda meel iska. Haddii nuski saaca iska bedelaysid markay caadad kuu joogto, haddiiba nuski saac uu buuxsamaya iska bedelaysidna dhiig baxaa la dhahaa. Okay, qaado dhiiga laga qaadaa ama farta laga qaadi karaa ama dhiiga waxaa laga qaadi karaa, xididka laga qaadi karaa. Waxaa la ogaanayaa marka inuu kugu yaryahay 120 ninka hadduu ka hoos maro uu ku yaryahay dhiiggiisa, 104 hadduu naagta ka hoos marana gabadha naagta waa ku yaryahay iyadana. Marka haddana uurka qofka markuu leeyahayna sidoo kaleete waxay ku xiran tahay cunuga intuu bilyahay ku xiran. HB-gaaga la ogaanaya, HB-gaaga markii la ogaado kadib, haddii inta loogu talagalay oo referensigii baabaha loogu talagalay uu ka hooseeyo, waxaa lagu leeyahay dhiiga laga qaadaya. Mararka qaarna way dhacdaa in lagu dhaho saxaradaada loo baahan yahay sida loo baaro inuu dhiig ku jiro iyo in kaleeta 3 maalin isku xigtana inaa 3 waqti kala gedisid, 3 maalin inaa iska qaadaysid, taariikhda iyo saacadda ku qoreysid, kadibna u geynaysid rugta caafimaadka kuugu dhow. Sometimes waxaa dhacda inaa gadaashaada la baaro endotherm, saxarada meesha kasoo baxdo. Soomaalida magac kale u yaqaani ma aqaan endotherm. Marka waxaa loo baarayana waxay tahay in uu jiro dhaawac uu jiro sida waxaana keenta waxa qofka bawaasiir qabo kaleeta dhiig bax inuu meeshaba ka socdo. Marka waxay rabaan inay ogaadaan okay meeshaasiti kama imaanayo, jirto baaritaan kale guud lagugu diraayo oo la rabo in la ogaado. Marka waxaa lagu dirayaa coloscopy, wax la dhahaayo waa tubada, iyo gastroscopy ayaa lagu diraa. Gastro waxa waa caloosha yar iyo caloosha weyn, shocktarmen iyo waxaan ka hadlayaa moxikin. So dhunta laga gelinayaa tubada, waa la ogaanayaa miraha, waxay leedahay kamer lagu fiirinaya, ama waxaa lagu diraa coloscopy. Kaloon waxaa loo yaqaanaa caloosha hoosa loo yaqaanaa, yani caloosha baashaas u sameysa. Allah Soomaaliga maxaa caafimaadku ugu barawa. Inta baaritaanku ugu socotana badanaa iron loo qoraa. Dadka qaar waxaa imaada, waxaa jirta marka in loo qoraayo kaniini ahaana lagugu qoraayaa, ama cirbad ahaana ironka lagugu qoraayaa, ama maxalihi jiray iyadoo faleeba lagu siinayaa dhalo yar ku jirto waa la suraa waa lagu siinayaa markaas istaalka jeeftaa. Haddii laakiin dhiiga aad kugu yar yahay, dadka qaar subxaanallah, dadka qaar waxaa la dhaha see usoo socotay, see u nooshaa usocotaa alla markii dhiigooda laga qaadale meesha ambalaas laga agawaa, see usocotaa maasha allah. Anaga soomaalida adeg gabdhaheena ku dhacdaa badanaa, waxaa la saamaa ku socota hell no. Waxaawaaye waa lagu seexinaa, isla markii inta la seexiya dhiig la siinaa. Marka dadkaasiti waxaawaaye dadku u baahan in dhiig la siiyo, dhiiga la siinayaa. Mar walbana waxaa fiican ka hor inaad tagtid, mar walba kaniinan qofka qaataa ka fiican. Dhiiga horta wuu uraa kaniiniga oo ironka wuu uraa, laakiin caafimaadkaaga adi fikir inta dhiig lagugu shubi lahaa iyo in aa adiga kaniinigaasita qaadatid si uu korkaaga usoo saaro ismeel dhig. Okay, dadka qaar marka kaniiniga dhigo waxaa jirta, waxaa samayn kartaa jam ma utaqaanaa ama silt utaqaanaa, baasha rootiga la marsado aa ku shubaysaa guduuda, waliba waxay ku fiican tahay dhadhankeeda. Kaa qaadaysaa kaniiniga dhex gelinaysaa, baashaas inaa laqaysida camal, biyahana diyaar ha ku aadin, biyo badanna ha ku cabin, because biyaha badan iyo kaniiniga labalabu ku siinaa hadday ku dhibayso waa. Okay, markaa bilaawid kaniiniga bilaa uu kugu yahay, waxaa laga yaabaa inaad dareentid labalabo maalintaasiti, ama waxa inaad dareentid saxarada inay kugu dhagayso, ama in oo shuban uu kugu dhacay. Laakiin wax weyn ma, as long aad kaysi karta, because kaniini walba la bilaabayo korkaaga wuu la qabsanayaa, wuu kaa tagayaa, side effect alla wuu kaa tagayaa. Laakiin adoo calaamadii wixii lugaahay dhiiglaanay ku hayso kaniiniga lagu soo qoray, just daktarka wuxuu leeyahy okay, kaniiniga loo qoray waxaa la sugayaa inaa qaybtaada adna mas-uuliyadaada qaadanaysid oo qaadanaysid. Laakiin dad badan waxay sameeyaan uu labalabo igu riday iga dhaaf, ee problemkaaga ma xalisman. Axsan waxaa karoon dadka dhig badan oo daktar kusoo maqla aa ka fiican. Wax lagu qoro weligaa ha joojin adoon daktarkaaga kala hadlin.
aniga uga xanaaqaa dadka noocaasii tihi. Marka haduu dad waxaa jirta marka la dhahaayo adiga waxaaneti wax joogto ah u qaadanaysid waaye, sanadkiina mar walba waa lagu baaraa ama bilixda bil waa lagu baarayaa si loo ogaado dhiigaaga looga warahaayo, iron joogto ahna loo qora. Dadka qaarna waxaa la ogaadaa inay u baahan yihiin sababta keenta inay tahay vitamin B-ga, vitamin B12 aa ku yar. Because vitamin B12 iyo folic acid aduu kugu yar yahay, sabab waxay u noqdaan dhiiglaane u noqda. Marka lagu dhaho markaasi taa waxaa lagu qorayaa B12 baa lagu qorayaa, cirbit ahaana u qaadanaysaa ama kaniin ahaana u qaadanaysaa. Laakiin fulsiiraha waxaa lagu siinayaa kaniini ahaan. Haddii jirto cuduro sabab u noqday inaan qabsidaa hore u sheegnay, waxaan dhahnay cuduro. Cudurada hadday sabab u ahaayeen, cudurkaasaa la daaweynayaa, cudurkaasaa la ogaanayaa oo la daaweynayaa. Markaasitu problemkaagu wax xalis maaya. Aday hadda markaan ku imaantay, adiga waxa aad samayn kartidaa waxay tahay saddexdan vitamin aan kuu sheegaa iska fiir. Okay, cuntadaada inay ku jirto. Cuntooyinka laga helo marka waxaan dhahnay B12 iyo waxaa u baahan tahay folsiira iyo waxaa u baahan tahay B12 folsiira iyana u baahan tahay cuntooyinka laga helo insha allah sawirkeeda iyo magaca. Haddii aad rabtid inaad si fiican u sii ogaatid folsiiraha, aan kaaga hadlay B12-ga oo muhiim u ah iyo yaanka ama ironka, taa u taqaanidna asoo kala dhigdhigan videoyada kaleeta soo gelinaya, videoyadeeda kaleeta fiirso si aad ula socotid. Qeyra idin rajeynaya.